السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا اكسن داو ديال ومركلة يموقال عصب واتك داوان يسان حدقاء تيوب يهيرك حقها معارض كيس بدل دون كاه اي ما مولادة جبلان يكون فرقة البيت او يا اني كساران مدحوين عبد حسن محمد لفت قرين اي مدحوين احمد محمد اسلام احمد مذوبي ايا حجل ياب لهر ديقاي مدحوينها سوماليا ما داما فيلا صوماليا اي دوني سو ان اي كسو مغدان قاميه oo u hogaamin kara villa somaaliya danaha gaarka ee labadaasi maamul uga xiran doorashada labada kun lix iyo labaatankana wax badan ka bedeli kara hadaba maxay tahay xujada ay mucaaradkan hor dhigeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare xamse cabdi bare muuqaalkan ayaan ku eegeynaa haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta xidigaha tube iyo hirka xogaha nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa wow. maalinimo sabti ah taariikhduna ay ku beegan tahay labaiyo tobanka bisha octoober labada kun afar yo labaatank waxaan u gudageleynaa qeybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarne isbedel ayaa la filayaa in bisha november seddex iyo labaatankeeda uu ka dhaco maamulada dalka gaar ahaan maamulka jubbaland oo hadda isku diyaarinaya inuu noqdo maamulkii ugu horeeyey ee doorasho dadban aada iyadoo dowladda soomaaliya aysan raali ka ahayn ما دام شركي دوان كسو عدي لذا مغدشو مقدشو أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي ووساق بحي إسلام مركانا وقو أنصدي إن دور الشقو في عضة هاب يراتي وسن تاقيري كرين يضو ميشا إس axmed madoobe ayaa golihiisa wasiirada u sheegay khamiistii wax kasta oo dhaca in puntland ay doorashadeeda qabsanayso islamarkaana labada kun lix iyo labaatanka lagu khasbi doono ra-iisal wasaare xamse cabdi barre iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waaba haddii ay isla gaaraani in teendhada ay aadaan oo doorasho qof iyo cod ah dalkan aysan ka dhici karin dhinaca koonfur galbeed il gaara ayaa lagu hayaa islamarkaana madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed laftegareen isaguna waxaa la sugayaa inuu qaado tallaabo islamarkaana tallaabadiisa ay noqoto inuu noqdo madaxweynaha ku xiga ee qabsan doona doorasho qof iyo cod aan ahayn oo ah doorasho dadban oo isaguna macquul ay tahay in dib uu ugu soo baxo marka la fiiriyo falsafooyinka siyaasadeed ee uu adeegsanayo madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed laftegareen laakiin xujo ayaa hortaala dowladda soomaaliya taasi oo la xiriirta yaa damaanad qaadaya in la geeyo mucaaradka baydhabo iyo kismaayo si kale haddii aan u dhigno mucaaradka kasoo horjeeda axmed maxamed islaam axmed madoobe ee musharaxiinta ah una taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee jubbaland awood uma laha haba yaraatee in ay tagaan magaalada kismaayo oo ololahooda doorashada ay ka bilaabaan musharaxiinta qaar waxaa wadata villa soomaaliya haddana waxay rabaan in villa soomaaliya diyaarad ay saarto oo ciidan lagu daro oo ay tagaan magaalada kismaayo halkaas oo ololahooda doorashada ay ka bilaawdaan madaxweyne axmed medoobe qof isaga kasoo horjeeda kismaayo in olole doorasho uu ka sameeyo marnabo ma ogola mana jiro mucaarad hadda kismaayo jooga oo axmed madoobe waxa uu rabo kasoo horjeesan kara ama doorashada carqaladeyn kara ama si kale wax u dhigi kara sidaa daraaddeed su-aasha taagan ayaa waxay tahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-yisul wasaare xamse cabdi bare ma awoodaan in ay diyaarado ku qaadaan mucaaradka iyo taageerayaashooda ayna geeyaan kismaayo iyo baydhabo si ay iyagu howshaasi uga soo shaqeeyaan sidoo kale magaalada caasimadda ah ee muqdisho waxaa jooga mucaarad laba garab ah oo aada u xooggan dhaqaale xoogan haysta siyaasadana in muddo ah kusoo jiray oo koonfur galbeed soomaaliya ka soo jeeda kuwaasi oo isbeddel doon ah looguna magac daray madasha samata bixinta maamulka koonfur galbeed iyo weliba dhinaca marka la fiiriyo maanshiil oo iyagu ah laba garoub ama laba koox oo isku biirsaday in meesha laga saaro madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed laftigareen mucaaradkan dhowr jeer waxaa loo diiday inay ka degaan garoonka shaatigaduud ee magaalada baydhaba sidoo kale dhowaan isku daygoodii buuqa ay ku abuureen ee ay ku doonayeen in baraawe ay uga degaan waa uu fashilmay sidaa daraadeed waxay doonayaan dowladda soomaaliya inay ka caawiso sidii ay u gaari lahaayeen kismaayo ama baraawe midkood doorashadana ay uga qeyb gali lahaayeen iyaduna waa su-aal kale oo taagan oo villa soomaaliya inta diyaarado ay kirayso maku qaadi doontaa mucaaradka isbeder doonka ah si ay doorasho uga qeyb galaan waa su-aalaha taagan labadan maamul haaba yaraatee labada hogaamiye ee hogaaminaya cabdicasiis xasan maxamed laftigareen iyo madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe ma jiro mucaarad ku dhiiran kara oo villadooda intay ugu tagaan dood la furi kara ama howlo kale qaban kara sidaa daraadeed xitaa magaalada baydhaba mucaaradka hadda jira waxay ku doodayaan iyagoo oo doonayay inay meyd kusoo aasaan in loo diiday iska daawax kale sidaa daraadeed xujada hortaale madaxweyne xasan sheekh maxmuud ayaa ah sidee ayuu u fardaamin doonaa mucaaradkan macquulna uga dhigi doonaa inay tagaan magaalooyinka kismaayo iyo baydhaba oo doorashooyin lagu diyaarinayo labada mucaarad ee jubbaland iyo koonfur galbeed waa dibad joog mucaaradka ugu badan ee reer jubbaland waxay ku sugan yihiin magaalada nairobi ee caasimada wadanka kenya halkaasi oo lala doorasho ay ka wadaan inkastoo markii horeba ay u badnaayeen qurbajoog laakiin mucaaradka koonfur galbeed soomaaliya waa dad qaran joog u badan islamarkaana siyaasada marar kala duwan soo galay ganacsato iyo odayaal dhaqan xildhibaano hadda kasoo goostay cabdicasiis laftigareen oo baarlamaankiisa ku jiray iyo dad danaynaya in saaxada siyaasada koonfur galbeed ay kusoo biiraan ayey isugu jiraan haddana awood uma laha inay tagaan magaalada kisma magaalada baydhaba sababtoo ah waxay ka baqayaan in la xiro ama waxay ku andacoonayaan inuu soo weerari karo haddii ay tagaan baydhaba madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed laftigaren taageereyaasha lafti gareen goor sii horreysay ayey codsadeen cid villas soomaaliya ay taageereyso inaysan imaan karin baraawe iyo weliba baydhaba iyaga oo ku andacooday in dadkaasi qalalaase ay ka bilaabi karaan magaalada amnigeedana ay wax u dhimi karaan sidoo kalena ay sheegeen in doorasho ka dhici karta baydhaba oo si nabad ah ku dhici karta ay weji kale u sameyn karaan loona baahan yahay in laga hortago hadaba horaan waxaa caadi ahayd dowladihii dalka soo maray oo xitaa tii madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee hore ay qayb ka ahayd in dowlad kasta ay isku dayiysay in ay geysato maamul goboleedka qofka iyaga ka amar qaata ee u shaqaynaya haddana mar kasta culayska ugu badan waxa uu ka imaanayay sidee mucaaradka loogu dhex abuuri karaa caasimadda madaxweynaha maamul goboleedka markaasi uu ku shaqaynayo dhinaca marka aynu fiirinno galmudug ma jiro wax culays ah oo ka haysta dhammaan siyaasiyiinta musharaxiinta madaxweynaha ah inay tagaan magaalada dhuusamareeb inay ka degaan sidoo kale magaalada guriceel inay tagaan magaalada cadaado iyo magaalooyinka kale oo la mid ah oo ololahooda doorashada ay ka wadaan inkastoo inta ugu badan musharaxiinta madaxweynaha maamulka galmudug ay dhaqdhaqaaqooda ugu badan ka wadaan magaalada muqdisho kulamada siyaasadeedka ee ka eh, dhanka ah madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafta gareenna ay ku karkarinayaan caasimadda muqdisho galmudug laba musharax ayaa saameyn gaarah leh waa mahad salaad iyo liibaan shuluq labadooduna waxa ay qaabilayaan odayaal dhaqan dhalinyaro ganacsato qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta iyaga oo fikirkooda siyaasada ka gadaya waxaana hadda loo arkaa in galmudug ay tahay meesha keliya ee mucaarad iyo muxaafidba si toos ah ay ugu loolami karaan hirshabeelle wax dhaqdhaqaaqa uu jira ma laha xitaa hal musharax madaxweyne oo la arkay isagoo meel taagan oo leh aniga musharax madaxweyne ayaan u ahay maamulka hirshabeelle lama hayo inkastoo ay jiraan musharaxiin diyaargarow ku jira haddana xitaa hirshabeelle ma jiraan dad isku dayaya in xildhibaanada ay diyaariyaan oo doorashooyinka loo diyaargaroobo sababtoo ah hirshabeelle in muqdisho laga amro ayaa si toosa loo ogyahay oo jaangooyn siyaasadeed aysan kaalin ku lahayn islamarkaana in cali guud laaba uu iskasii joogi doono oo loo cusboonaysiin doono mudadiisa joogista iyo in laga soo horjeysan doono iyaduna ma cadda wixii kusoo kordha xaaladaha siyaasadeed ee dalka muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan haddi ad nala soo gaartay muuqaalkan lasii wadaag asxaabtaada kale maadsaneed